odayaasha wax garad ka yahay weynaha degmada Arcadeeye ee gobolka Sool ayaa muujiyay taageero ay u hayaan xisbiga wadani iyagoona sheegay inay codkooda siinayaan xisbigaasi munaasabad kooban oo lagu qabtay xafiiska xisbiga wadani uu ku leeyahay degmada Arcadeeye ee gobolka Sool ayaa odayaasha deegaankaasi si cala leh u cambaareeyeen hadal dhawaan ka soo yeelay gudoomiyaha xisbiga kulmiye kaasoo ay sheegay inaanay u qalmin hadalkaasi sidoo kale bulsho weyntan ayaa sheegay inay codkooda siin doonaan xisbiga wadani lana garab taagan yihiin taageero hiiliyo hooba bismillaahir rahmaanir rahiim goobtan aan taaganahay waa xafiiskii guud ee xarunta degmada Arcadeeye anagoo ah in dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani iyo xubnihiisii halkan ay ku dhan yihiin degmada Arcadeeye taageerayaashiisii odayaashii marwooyinkii dhammaan halkan ay ku sugan yihiin waxaanu muujinaynaa oo xalfadan aanu ku maamuusaynaa taageerada xisbiga ay u hayaan degmada reer Arcadeeye sidaa daraaddeed waxay kaloo aan ku soo dhaweyn doonaa iyagana odayaasha oo ka hadli doona taageerada ay u hayaan xisbiga dhaliilaha ay muujin doonaan cabashooyinka ay kaga in xisbiga ay ku taageereen ugu soo biireen waxaan kaloo ka hadli doonaa xaalmarina ka bixin doonaa hadalkii gafka ahaa ee ka soo yeedhay Muuse Biixi ee uu yidhi dhulbahante waxaan u soo baranay kursiga wasiirka arrimaha gudaha waxaan uga soo baranay warcadde dhulbahante annagoo ka soo jeedna ayaan hadaanahay xisbiga wadani arrinta xaal baanu ka bixinay annaga xaal ka bixinay xisbiga ahaan haddii aanu nahay degmada Arcadeeye odayaashooda cuqaashooda waxgaradkooda waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa baaqay ka soo yeedhay mudane gudoomiyaha Muuse Biixi Cabdi sidaa darteed waxaanu leenahay taa dhulbahante xoolo looma soo baryo wax loo baryo isagaa la baryaa waxaan u sheegaynaa meesha dhulbahante war haddii ay jiilaal noqoto oo reerku meesha u digay jiilaal ku noqoto wuxuu u baahan yahay inuu caragedisto oo meel ugbaada digo rumiyo haddaanu nahay taageerayaasha wadani iyo degmada Arcadeeye gobolka Sool waanu sugoteenna waadna mahadsantiin wax badan qabateenna waa jiraan wax idinka dhimanna waa jiraan sidaa darteed ummaddu waxay u guurtay reer Soomaaliland xisbiga wadani waxaan odayaashii halkan waxa waa degmadii Arcadeeye waa arkaysaan maayaradii dhalinyaradii odayaashii codkarkii cuqaashii kulli dhammaan waxay u taagan yihiin oo doonayaan oo kusoo digan rogteen marka ay maqleen kelmaddaa uu odaygu ka caytamay ku caytamay iyo dhulbahante waxaanu barinay xisbiga wadani ayaanu ku digan rognay mana rabno xisbiga la yeeyo kulmiye hadaanu nahay degmada Arcadeeye horta waxaanu ka soo jeednaa oo aan anagu taageeradeeda siinay xisbiga wadani ee Cabdiraxmaan Cirro hadaanu saacadda laga bilaabo nahay degmada Arcadeeye codka iyaga waxaanu haynaa wadani Cabdiraxmaan Cirro aan ku shubaynaa xisbiga wadani baan ku soo dhaweynaynaa dhawaanka bacdina oraha xunxun ee ka soo yeedhay anigu waxba faallayn maaye yacnaha waxa weeye Soomaaliland Muuse Biixi ka soo yeedhay Muuse Biixi wuxuu meel isu taagay yacnaha waxa weeye markii hore uu jabhadka ahaa wax yacnaha buu cadaystay Arcadeeye degmada Arcadeeye waanu ku soo dhaweynaynaa waanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa waxaa ii raaca codkan ka soo yeedhay ninka la yiraahdo Muuse Biixi Soomaalidu waxay tahdaa socu hadduu uu baqtiyo takartu waa ka duushaa takartu way ka duushaa waxay ku wareegtaa saca socon iyo nool Soomaal garan waanu ka wareegnay kulmiyo waanu ka wareegnay hadlaya afka dhalinyarada degmada Arcadeeye halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa xisbiga wadani markii hore dadku
waxaan tidnaa halka ka dhaacayna dad markay idin baas qabta qoladina ragal badan shaqayna TV aas ka maagtas ma taalka waxaan ka maagayna musabbihi abdi oo dhulbaanta ku sheegay in wax loo soo bariyo wax yar waxa lagu qanciyo wax dad wax lagu qanciyo ka weyn mowlid Ali Star TV laas aan